sida ay sheegeen xildhibaanadu waxaan nahay xildhibaanadii iyo hay'intii iyo qaybtii loo soo qoray xaafadda Sheekh Bashiir oo xaafadda ugu ballaaran gobolka oo runtii aanu maanta hawlgalka koowaad bilownay muhiimadda waxa weyn waxaan maanta bilownay buufintii iyo nadaafaddii ololaha sidaan horeba u sheegnay oo qodobadeedii shalalka aanu gaarnay kala fadhiga kow ka ahayd marka aanu nadiifino buufintan aan bilowno in aanu wadooyinka buuxino biyahan iyo wasaqda ku jira aan ka sii dayno intaas waxa weyn intaan anagu aanu leenahay nadaafadda wadooyinka iyo wixii dibadda ah waxa ay dadweynuhu leeyihin waxa weeyaan nadaafadda gudahooda guryahooda caruurtooda ulacadaha iyo nadaafadda wajahadooda intaa aanu sheegnay waxa aanu runtii dadka ku boorinaynaa inay nala shaqeeyaan xaafadda gudaheedii si wacmanoon u soo saaray inaan guud ahaan iyo maamul ahaan iyo xildhibaan ahaanba aanu ka wada shaqeyno joojin mayno waanu wadaynaa inta ilaahay naga qaadayo in dhibtan gobolka ku timi iyo intii hore aanu wadnaba aanu si laban laabno habeen iyo maalinba dadkana waxaan u sheegnaa xaafadda Sheekh Bashiir wixii gaadiidleeya inay iskurubooyinka iyo cagafyadaba keenaan birito oo ay nagala shaqeeyaan dooxa si aanu u soo buuxino meelaha u baahan ciidda wixii cagaf haysta iyo wixii haysta iskurubooyinba inay noo yimaadaan oo nagula shaqeeyaan loor uu qaado ama loor ay cagafta soo qaada waxba yeeri mayso laakiin magaalada way ballaaran tahay xaafaduna wax u baahan tahay way ballaaran tahay intaa ayaan nagala shaqeysaan maan wixii ganacsatada ee reex Sheekh Bashiir ogeysiinaya aad iyo aad buu mahadsantihiin xaafadana waxaan ku guuranaya in nadaafadda la ilaashado waxaan diranna fariin shalatana aanu ku dhawaaqnay oo amar golo ah oo amar gobol ah oo amar deegaan ah iskuullada iyo macaamadaha iyo bareefadada iyo jaamacadaha meelaha bulshadu ardaydu isugu imaanayso waa la joojiyey waa la xayiray wayn xidhnay haddii la ogaado iskuul ka mid ah oo shaqaynaya ama macaamad ka mid ah oo shaqaynaysa waxay mutaysanayaan fursad oo laga qaado ganaax la ganaaxo xadhig la xidho waa xaalad caafimaad waxa aan idinka codsanaynaa inaan amarkay ama amiirka qaadataan inaydan iskuul iyo arday iyo bulshadanba aydan isugu yeedhin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu